kulanti wacan saxbiyaal halkan waa dhanka wararka ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee soomaaliya qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya mukhtaar ruwow oo acmar culus soo saaray madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo kashafay sababta uu wasiir uga dhigay abumansuur iyo e wararkii ugu dambeeyey dagaal ka socda deegaanka aadan yabaal ayaan saxbiyaal warkan ku eegeynaa balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran aynu ka horeyne mukhtaar robow ayaa maro culus soo saaray xilli mar kale xaaladdu ay isbeddelayso wuxuunau muuqdaa wasiir robow inuu markan la soo baxay miciyo libaax oo waxa uu doono uu ka dhex samaysanayo gudaha hay-adaha dowladda federaalk ee soomaaliya xilli mar kale xaaladdu ay isbeddelayso wasiirka diinti i awqaaftaee xukuumadda federaalka soomaaliya mukhtar robow cali abuumansuur ayaa sheegay in dowladda ay waddo qorshe shati loogu jarayo dad ka faafinaya diinta islaamka wasiir robow oo waraysigii ugu horreeyey bixiyey tan iyo markii loo soo magacaabay xilka wasiirka oo uu siiyey ee wargeyska guardian ayaa tilmaamay in howsha shati bixinta lagu bilaabayo imaamyada masaajidda iyo macalimiinta dugsiyada qur-aanka kariimka ah sida hadalka uu dhigay maser robow oo mar soo noqday amiir ku-xigeenka kooxda argixisada e shabaab ayaa arrintan hadafka laga leeyahay ku micneeyey in laga hortago fafinta fikradaha xagjirnimada isagoo ka hadlayay aragtidiisa ciidanka macawiisalayda ee shabaab la dagaalamaya wuxuu la bardhigay kooxihii waxiskacaabinta ee dalka ciraaq ka soo saaray kooxda hubeysan ee daacish wuxuuna hadda sheegay mukhtaar robow cali ow mansuur in mowqif caada wasaaraddiisu ee ka taagantahay la dagaalanka waxa lagu yeero argixisada ee shabaab isagoo tilmaamay in uu markan miciin bidayo in culimmada soomaaliyeed ay doonayaan in si deg deg ah waxauga qabtaan dagaalka kooxda shabaab xilli mar kale u u muuqdo in robow uu bannaanka soo dhigayo xaalada iyo sidoo kale in dadka ku dhex milan shabaab uu doonayinu ka dhex saaro hayadaha dowladda federaalk ee soomaaliya balse hadalaka mansuur ayaa dirba abuuray shaki iyo qalqal weyn ay muujiyeen culimaa u diinka soomaaliyeed oo la xirirta in shatiyo iyo aqoonsiyo la siiyo si diinta islaamka ay u faafiyaan tani oo durba ay ku hor yimaadeen cilmo fara badan oo ay ku taame inay tahay dhaqan aan weli hore loo arag soomaaliyana mar kale gelinayaa xaalad qasii labana maadaama faafinta diinteenna islaamka oo alle uu faray qof kasta oo muslim ah markana aqoonsi laysku siinayo tani oo u muuqatay inay tahay taarga diibatameed gaar ahoo la saarayo cilmodudiinkiii macalimiinta soomaaliyeed ee dadka bara diinta islaamka oo mansuur hadalkiisa shaki weyn ayuu ku abuuray culimmada soomaaliyeed waxaana la filayaa in saacdaha soo aadan si kulul ay uga hadlaan hadalka mukhtaar rowo ka soo baxay iyo waxa uu ka dhigan yahay in shatiyo la siiyo culimmada soomaaliyeed taas oo mar kale walaac weyn abuuraysa dhinaca kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay sababta uu robo ugu soo doortay inuu noqdo wasiir ka tirsan xukuumadda axamse cabdi barre tani oo mar kale muujinaysa wada shaqaynta ka dhexaysa xasan sheekh maxamuud iyo aow mansuur madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo waraysi gaara siiyey wargeyska de guardiyan e ka soo baxa waddanka ingiriiska ayaa ka hadlay arrimo xasaasi a oo ku aadan dhismaha dowladdiisa gaar ahaan magacaabisii wasiir mukhtaar robow cali ao mansuur xasan sheekh maxamuud ayaa markii ugu horreysay faahin dheeraadah ka soo bixiyey sababta uu robow ugu soo daray dowladda federaalka soomaaliya kaasoo hadda a wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaaftaee xukuumadda federaalk ee soomaaliya madaxweynaha ayaadegaadian u sheegay inuu aaminsan yahay in mukhtaar rob uu ku qancin saaxiibadiisii hore inay ka soo baxaan kooxda shabaab sidoo kale wuxuu tilmaamay in udiyadka ka dambeeya arrintan uu yahay in al-shabaab tuso inaan la bahdili doonin ama la dhibaateyn doonin haddii ay kasoo goostaan kooxda waxaan rabnaa inaan tusno hoggaanka al-shabaab in haddii ay soo dhiibaan aan <coughs> la bahdili doonin aan si xun olo dhaqmi doonin iyuu yiri madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa kaloo intaasu kusii daray in muhiimadu ay tahay al-shabaab lagala dagaalamo xagga fikirka si loogu dhiirogeliyo dhallinyaro ee dhallinyarada ku jirta inay isaga soo baxaan dhanka kooxdashabaab mukhtaar rabow cali ow mansuur oo horay uga mid ahaan jiray hogaamiyaasha sareya kooxdashabaab ayaa laba kun todoby tobankii isku soo dhiibay dowladda federaalka wuxuuna kadib isku sharaxay xilka madaxweynaha koonfur galbeed waxaana isagoo musharaxa laga soo xiray magaalada baydhabo kadib loo soo gudbiyey magaalada muqdisho oo lagu xiray magacaabisa rowow uu ku soo baxay liisa golaha wasiirada eer wasare xamse ayaa layaab ku noqotay dud badan oo soomaaliyeed maadaama isagoo maxbuus aha uu mar quraa isku beddelay wasiir ka tirsan dowladda federaalk ee soomaaliya tani oo noqotay hadalhaynta u weynay siyaasadda soomaaliya balse markan madaxweyne xasha seekh maxamuud uu si caad u muujiyey sababta ka dambeysa in mukhtaar rowe cali ow mansuur uu ku soo daro liiska golaha wasiirada ee master xamse cabdi barre uu hogaamiyo oo mansuur markan wuxuu u muuqdaa nimbaawer iyo awood ku dhexleh maamulka damulojadiid wuxuuna xashi sheekh maxamuud sheegaya in uga faa-iidaysanayo la dagaalanka xagga fikirka ee kooxda shabaab maadaama ninkan in muddaha uu ka tirsanaa kooxdaasi uuna yaqaano jihooyinka qaldanay dadka eh looga dhaadhiciyo fikidka dagaalka shabaab tani oo kuu muujinaysaa in mar kale xaalku uu isbeddeleeyo mukhtaar robow cali ow mansuur ayaa hadda waxa uu yahay wasiirka waqaafta iyo diinta wuxuuna qaadayaa tallaabooyin waaweyn oo qaarkood u muuqday inay yihiin kuwo isku diri doonaa iyaga iyo culimada soomaaliyeed dhinaca kale haddii aan eegno wararkii ugu dambeeyey aadan yabaal oo markan qarka u saaran in shabaab laga qabsado ayaa hadda waxaa ka soo baxaya warar kala duwan oo la xiriirta dagaalkaasi iyo ciidanka dowladda halkaay ku wajahan yihiin ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa la filayaa in ay qabsadaan degmada aadan yabaal ee gobolka shabeellada dhexe oo ay hareeyeen haddii aanay wax isbadelin saacdahaas oo aadan wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray degmada ayaa sheegaya in al-shabaab ay ka carareen kadib markii ciidamada dowladda ay aada ugu soo dhawaadeen degmadaasi ciidamada dowladda iyo shacabka oo kalaruqaansaday deegaanada ceel baraf yiimsaya cali gudooda ayaa horay cagta u sii mariyey fariisimihii al-shabaab ay ku lahaayeen deegaanka mabaax guulane iyo sidoo kale daarusalaam ciidamada ayuu dagaal culus ku qabsaday deegaanka mabaax inkastoo ay markii dambe u suuro gashay inay jiraan kooxdii shabaab ee la dagaalantay konesalen cabduleeh gaab taliyaha guutada afraad ee qaybda ilaatanaad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidamadu ay hadda kaabiya ku hayaan deegaankaasi conel sanay oo radiyo muqdisho la hadla ayaa sheegay in aadan yabaal ay saacdaha soo socdaa soo geli doonto gacanta qaranka ilwareedyo ayaa sheegaya in taliska ciidamada maraykanka iyo turkiga ay fadhigood yahay muqdisho ay aqbaleen inay dhanka cirka ah laga garaaco difaaciyada al-shabaab taasi oo shabaab ku qasabtay inay isaga baxaan degmada aadanyabaal shabaab ayaa aadanyabaal ku lahaa saldhiggooda ugu weynaye gobolka shabeellada dhexe waana meesha ugu dambeysa ay kaga sugan yihiin gobolkaasi marka loo fiiriyo hiiraan iyo shabeellada dhexe o inta badan lagala wareegay deegaano muhiima oo ay horay gacanta ugu hayeen mar kale xaaladu isbeddelaysaa dadka deegaankiio ciidamada xoogguna waxay kaabiya ku hayaan degmada aadanyabaal guud ahaan saxbiyel wanagaynta wararkii ugu dambeeyey xaalada guud ee soomaaliya tan iyo kulan dambe nabadgelyo